Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse xildhibaanada golaha guurtida ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceergaabo, Cuqaasha iyo waayeelka labada beelood ee wada dega deegaanka Ceeryaan iyo mas'uuliyiin kale ayaa deegaanka Ceeryaan kaga qayb galay allabari loogu wanqalayay nabadda iyo heshiiska laga gaadhay colaadii hore uga dhacday deegaankan Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceergaabo. Munaasabadan oo lagu qabtay iskuulka deegaanka Ceeryaan oo aan hore loo manaafacaadsan muddo ku dhow 5 sano ka hor markii colaaddu ka dhacday deegaankan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ugu horeeyo maayarka degmada Ceergaabo oo dadka deegaanka aad ugu booriyay inay ilaashadaan nabadooda. Ilaahay baa qadaray in halkan lagu wada noolaado. Waxaan leeyahay khalad waa dhacaya, laakiin khaladka wanaag mar ka dambeeyo khayr badan baa yaalla. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dib u dhicin oo khaladaad dambe inagu soo noqon. Waxaan idinku dardaaraynaa nabadda aad qaadateen inaad hore u sii wadaan, kalgacalka sii badisaan, walaaltinimada sii badisaan. Inteenna halka joogta haddaynu sii saamaxno oo magaalada aynu nabiga colaaddu ka dhacday aynu walaalnimo iyo niyad furan iyo qalbi fayow aynu isku dhex galo, waa isku dhex fadhinaaye. Roobku dhaqso iloo ku daaya haddii lahaydnu. Rixin baa laysu yahay, islaani baa laysu yahay, xidid iyo xigaal baa la yahay. Qof walba wax ogaata in lagala xisaabtamayo dadkii nooca ahaa. Saaka markii la yidhi arrintii Ceeryaan baa la soo afjaraya, si aan u farxay Ilaahay buu ogaa. Shaqo kastoo noo taallay iyo hawl kastoo noo taallay halkeedii baanu kaga nimid, si aanu madasha khayrka ah aanu uga qayb galno. Maalin ba dee hadal baa jooga, maanta nabadii baanu xambaarsannay Ilaahayna nagu soo alhaamayay. Waa guddoomateen annuna ma cinaanu ku nahay. War nin baa alla kaa dhigay fikir. Waxaan ba calooshaydan wax ka saaro, nabad baan qaatay, ummaddiina waa u sheegay, waana ku faa'iiday. Reer jaamac maanta waa dhowr iyo 20 rag badan baa intay dhashay. Badan baan xogogaal uga ahay xagga dowladda iyo xagga shicibka, mid walba xogogaal baan ka ahay. Ceeryaan ayay noqon inta gobole 2aad ilaashada hooy. Waxaa jirtay hees la qaadan jiray, oran jirtay nabadda anaas la luugale. Nabaddu innagaa u baahan iyada inooma baahna, marka nabadda waa in la xojistaa. anigoo ku hadlaya afka hay-adaha gobolka ka hawlgala Ceeryaan, insha allahu bismillaahi kariim, nabadgelyadeedu way xirmaysaa. Halkii aanu ka wadnay waanu laban laabayna ummad kasta, iyo waxaanu u sheegayna Ceeryaan inuu heshiiyey. Ha, inuu heshiiyey Ceeryaan baanu sheegaynaa, inuu wada fadhiyaa baanu sheegaynaa, Ilaahay hadduu nagu taageero inaanu sii wadayno nabadgelyadaanu sheegaynaa. Waa la isu soo xiray, waa la isu soo ganaaxay, waa la isaga yimi. Waxa oo dhan markii ay soo socotay maanta waxaan taagnay allabarigeedii. Ilaahay waxaan ka baryayna allabarigeeda inuu idaadkayo. Maamul gobol iyo guurti iyo guddi nabadgelyo maalinba iste bay maraysay, maantay gebagabadii soo gaadhay. Horta taa in Ilaahay adkeeyo ayaynu ku ducaynaynaa. Waxaan cod dheerdu ku leeyahay oo aanidi kala dardaarmayaa, war xukunkii halkaa ka dhacay gobolka lagu rido gudihiisa guurtigaas Ilaahay u soo diray fulintiisii idankaydu ku xidhan, idankaydi la meeraysta soo dacwayo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Idinkaa isu boholyoobay, idinkaa nabadda qaatay, sida halkan oday Saalax uu ka sheegay, annagu waanu idiin hogaaminayna uun, laakiin wax idinka idinka yimi bay ahayd. Ilaahayna wuxuu idiin soo dhexmariyay number 1 mahadeeda waxa la golaha guurtida iyo waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag, oo ugu horeeya maayarka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Dhammaan si guud baan idinku wada mahadnaqayaa. Waa saldhigii booliska Ceeryaan. Allah inoo barakeeyo. Waa Cabdiraxaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, magaalada Ceergaabo.